زون يدم فوقاتي فرسم بدو هقيسان غفورنا اندهو فرحانا قتاما kulanti wacan oo wanaagsan waa mar kale iyo barnaamijkeena tiknoolajiyada oo aan idinku soo gudbino xeerdidaabiyaha goobaha isgaarsiinta waxa barnaamijkan inoo soo diyaarisay wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada jamhuuriyadda Soomaaliland barnaamijkan qaybtiisa hore waxa aynu ku baranaynaa qodobka 13aad ee xeerdidaabiyaha goobaha isgaarsiinta Soomaaliland qurxinta goobta iyo leeyrinta taawarka dhammaan taawarada isgaarsiinta waa in lagu qalabeeyaa leerka digniinta ah si waafaqsan tilmaamaha hay'adda duulista. Dhammaan leerarka waa la kormeeri doonaa si waqtiyeysan. Waa in goob kasta ay yaalaan kayd ku filan si wixii xumaada dhaqso loogu bedelo. Ruqsadluhu waa inuu qurxiyaa rakibaadda qalabka isgaarsiinta iyo taawarada isaga oo raacaya tilmaamaha farsamo. Ruqsadluhu waa inuu goobaha isgaarsiinta nidaamiyaa si loo yareeyo qalabka isgaarsiinta ee dadku arkayaan. Ruqsadluhu waa inuu u hoggaansamaa nidaamka nashqadaha sida dariiqyada, dhismayaasha iyo deegaankaba marka uu qorsheynayo goob isgaarsiineed isla markaasina aanay waxba u dhimin goobaha kale ee isgaarsiinta. Intaasi haddii aynu ku soo dhaafno barashada qodobka 13aad ee xeer nidaamiyaha goobaha isgaarsiinta Soomaaliland qaybta labaad ee isla barnaamijkeenan waxa aynu ku baranaynaa sharaxaad iyo tafaasiil ku saabsan qodobka 13aad ee aynu ku soo baranay qaybta hore ee barnaamijkeenan waxaana sharaxaya injineer Maxamed Cumar Maxamed oo ah agaasimaha waaxda isgaarsiinta ee wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada waana kan isagu oo sharaxaya qodobkaasi qodobka 13aad qurxinta goobta iyo leeyrinta taawarka bilicdu waa mid aad iyo aad muhiim ugu ah dhisme kasta sida awgeed xeer nidaamiyahani waxa uu waajibinayaa in ruqsadle kasta goobtiisa uu qurxiyo sidoo kalena calaamadaha uu ku sawiro calaamadaha muhiimka uu ku sameeyo qurxinta goobta waxay ka mid tahay in qalabka ay habaysnaadaan nadaafad lahaadaan xadhkaha aanay isdhex yaacin shirkaduhu awood iska saaraan habaysnaanta goobta ay ku shaqaynayaan waxaa muhiim ah in taawarada kaaga dhow madaarada iyo goobaha kale ee muhiimka ay fikta ku yeeshaan laambad ama calaamad lagaga taxadiro marka la dulmarayo waxaa waajib ah sidoo kale in loo hoggaansamo shuruucda kale ee xiriirka la leh qurxinta wadooyinka iyo adeegyada kale ee kaaga dhow goobaha isgaarsiinta waad mahadsantihiin hagaag intaasi haddii aynu kaga nimaadno sharaxaadaasi uu bixinayo injineer Maxamed Cumar Maxamed oo ah agaasimaha waaxda isgaarsiinta ee wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada markan waxa aynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena tiknoolajiyada inta aynu barnaamijkan mid la mid ah aynu dib ugu kulmayno waxaanu idinku dhaafaynaa nabadgelyo adduunyada fogaatay farsamadu hagaysan afuu